calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka fiidnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararka ugu dambeeyay waa fiidnimada sabti soo galayso jimca ka bixiso xadba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ganacsato gacan saar la leh farmaajo oo loo burburiyay dhulka hoyga xamar isla markaasina la arkay sawirro naxdin leh kadib markii ciyaal hurdaya saaka waabarigii banaanka loo soo saaray ayaga oo joodariyaashooda wata xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odawaa oo toosh weyn ku daaray arrintani oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee si weyn u diidan xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday ayaa ayaan darro ku tilmaamay in la burburiyo dugsiga hoyga xamar ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa saaka aroortii yimid xarunta dugsiga kuwaasi oo burburin ku bilaabay iyadoo maxkamadda gobolka banaadir ay ganacsato iibsatay dhulkaas u xukuntay xildhibaan odawaa wuxuu sheegay in dhulkani loo burburiyey ganacsato gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ay qayb ka yihiin qorshaha u dib u doorashada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo dhulka la burburiyey waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada soomaaliya oo horay u soo saartay warqad ay ku diidan tahay burburinta hantida wasaaradda dhulka waxaa loo burburiyey ganacsato gacansaar la leh madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo kana qayb ah dib u doorashadiisa ayuu yidhi xildhibaan odawaa xildhibaanka wuxuu ku taliyey in loo hoggaamsamo codsiga wasaaradda islamarkaasna laga dhiciyo dadka boobaya dhulkaasi hantida qaran ahay lama oga sida ay wax noqon doonaan hase ahaatee taliyaha booliiska oo maanta wakhti dambe gaaray ayaa arrintaasi ka garaabay dhinaca kale taliyaha booliiska xijaar oo si adag uga hadlay burburinta dugsiga hoyga xamar taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar oo warbaahinta kula hadlay gudaha dugsiga hoyga xamar oo saakay ay burburin kula jarmaadeen ciidamo booliis ah ayaa sheegay in wixii dhacay qalad ahaayeen taliyaha ayaa sheegay in warqad dacwo ahay ay soo gudbiyeen baxda waxbarashada oo aan kala harin ay gaartay dhammaan xafiisyada ugu sarreeya dalka waxa uu sheegay in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ay u soo direen xalinta arrintan islamarkaasina uu soo arkay sida ay wax u dhaceen aad iyo aad ayaan idinka raalligelinayaa wixii xalay dhacay ma ahayn siyaasad xafiisyada dowladda iyo tan booliiska toona saraakiil iyo ciidamadii hawshaani fuliyey tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa waad maqli doontaan ilaa beri subax tallaabadaasi haddii alla idma ayuu yidhi tali xijaar waxa uu sheegay in booliiska burburiya dugsiga aysan tallaabadaasi ciqaabta ahi ku ekaan doonin ee la dabageliyo ilaa halka ay kasoo bilaabmatay hawshaani islamarkaasina lagu ciqaabi doono sidau hadalka u dhigay sidoo kale tali xijaar ayaa sheegay inuu xil iska saari doono arrintani oo sida uu sheegay looga faa'iidaystay intii lagu mashquulsanaa heshiiskii lagu dejiyey xaaladda muqdisho ee xali lagu gaaray hoteelka degaale ayuu yidhi dhinaca kale puntland waxay soo dhaweysay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo xalay ay wada heshiiyeen sidoo kale waxay soo dhaweysay dowladda federaalk soomaaliya ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay muqdisho 19kii febraayo ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo arrintaasi dowladda puntland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalka dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shirka wadatashi ahi oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ahi ayay dhahday puntland dhinaca kale jubbaland waxay soo dhaweysay heshiiskii dhex maray dowladda federaalk iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ee ka dhacay magaalada muqdisho jubbaland waxay ka rajaynaysaa dowladda federaalk ahi inay wax ka beddesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka iyadoo loo baahan yahay in ay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xeeran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorashada ku dhacdo si nabad ahi oo wadar ogol ahi ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay jubbaland dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo soo dhaweeyey heshiiskii dhexmaray dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo dhaweeyey heshiiska dhexmaray dowladda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo xalay wadajir loo soo saaray ayaa lagu yidhi fila soomaaliya madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiskii wadajirka iyo guud ahaan maaraynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay in la dhaqan geliyo heshiiskii 17 sebteembar ee ay wada gaareen dowladda federaalk soomaaliya iyo dowlad xubnaha ka ah ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday fila soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir dowrka wax ku owlka ahi ee ay ku bixiyeen kamira dhalidda waanwaantii xali lagu soo gebagabeeyay halkaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah cabdiweli cali kaas ma aqbalayna diktatooriyad iyo in shacabka awood militari lagu caburiyo ayuu yidhi si weyn ayuu u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo dhinaca kale waxaa heshiis hordhac ah gaaray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare roble iyo laba madaxweyne maamul goboleed qoorqoor iyo guudlaawe ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya madaxweynihii hore puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka doorashooyinka uu muranka ka taagan yahay iyo bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowga musharaxiinta mucaaradka cabdiweli cali gaas oo la hadlaya tv-ga universal waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid dadku ay ku cabirayaan fikirkooda aragtidooda iyo dareenkooda islamarkaasina uu yahay mid dastuuri ah oo aan cidna diidi karin siduu hadalku dhigay waxa uu sheegay in bannaanbaxa haddii uu yahay mid aan fawdo lagu abuuraynin aysan jiri karin cid joojin karta dadkana ay muhiim tahay in dadka ay si nabadgelyo ah dareenkooda ku cabiraan xaq bay u leeyihiin musharaxiinta mucaaradka iyo dadka kale inay bannaanbax dhigaan dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay inay hor istaagto bannaanbaxa waxaa keenay rajo xumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadiyad ahi ay ka dhacdo dalka soomaaliya ayuu yidhi cabdiweli cali gaas waxaa wax laga weydiiyey go'aanka dowladda ee ah in aan la bannaanbixi karin sababo la xiriira cudurka caabuqa 19 waxaana uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid siyaasadaysan oo marmarsiyo laga dhiganayo ayuu yidhi ugu dambeyntii cabdiweli maxamed cali gaas ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya waxa uu sheegay in dalkani uu soo maray 21 sano oo diktatooriyad ahi isagoo ku baaqay in la diido in shacabka awood militari lagu caburiyo taasoo ula jeedo in layska diido madaxweynaha macangaga ah ee iminka kursiga ku dhigan islamarkaasina dadkii caburiyey doorashadiina diiday si kastaba ha ahaatee cabdiweli cali gaas ayaa runta u sheegay dowladda uu iminka hogaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo islamarkaasina waxa uu yidhi dadka fikirkooda ayay cabirayaan islamarkaasina lama aamusin karo ayuu yidhi dhinaca kale waxaa heshiis hordhac ah gaaray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare roble iyo laba madaxweyne maamul goboleed qoorqoor iyo guudlaawe waxaa gebi ahaanba la joojiyey laysku afgartay in bannaanbaxa maanta dhici lahaa la joojiyey gebi ahaanba islamarkaasina loo dhigay 10 beri gudahooda in la qabto mar kale hase ahaatee heshiis hordhacahi ayay gaareen qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa waxaa shir isugu yimid magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle guddoomiyaha gobolka banaadir iyo midowga musharaxiinta mucaaradka wadaxaajood iyo falaqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda kow dowladda federaalka soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada muqdisho 19-kii Febraayo 2020-ka waxayna ugu tacsiyeynaysaa shacabkii soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee waxyeelada ka soo gaartay waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen labo sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ahi ee dowladda federaalka soomaaliya qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo bannaanbaxa si xasilooni ahi cabasho loogu muujinayo sidaa daraaddeed xukuumadda federaalka soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqda dastuuriga ahi saddex dowladda federaalka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ahi ku dhaca iyadoo dowladda ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada soomaaliyeed afar dowladda federaalka soomaaliya iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii qorshaysnaa maalinta jimcaha oo ku beegan maanta oo 26-ka Febraayo ahi shan bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu ku dhici doonaa muddo 10 cisho gudahood ahi waxaana loo xil saaray guddi wadajir ahi oo ka kooban labada dhinac lix waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladooda la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ahi ayaa lagu soo gebagabeeyey warkii ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare roble tiimkiisa si kastaba ha ahaatee waxaa gebi ahaanba halkaasi ku baaqday bannaanbixii maanta la qorsheynayey islamarkaasina dadka soomaaliyeed ayaa inta badan aad u soo dhaweeyey halka dadkii isku diyaariyey bannaanbaxa ay yidhaahdeen dhib malahan maanta oo jimcaha ah haddii uu naga baaqday jimcaha dambe ama 10 beri gudahood ayaan qabsanaynaa dhammaan way wada hadleen midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ayna sheegeen in bannaanbaxa dib loo dhigay islamarkaasina gadaal ay ka soo sheegi doonaan xilliga la qabanayo si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa la leeyahay gool fiican ayuu ka dhiliyey midowga musharaxiinta mucaaradka halka dad kale ay dhahayaan midowga musharaxiinta mucaaradka waa ay tanaasuleen calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid